xasan macalin axmed oo loo yaqaano xasan b kole oo ah guddoomihii hore ee degmada baydhabo iyo xildhibaan idris cabdi dhakhtar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya islamarkaana ah deegaan doorashadiisu dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya gaar ahaan magaalada baydhabo ayaa waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen hadalkii kasoo yeeray sheekh axmed shaakir kaas oo ahaa in 24 saac gudahood ay ugu baxaan dadka kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed gobollada dhexe iyaga oo dhinaca kalena ka hadlay ganacsatada lagu xirxirayo ama xariga looga geysanayo gobollada Puntland gaar ahaan rugta ganacsiga ee magaalada Boosaaso xildhibaanka iyo xasan biikole ee guddoomihii hore ee degmada baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in waxyaabaha qaar ay tahay wax laga xishoodo in maamulka galmudug iyo Puntland qaarna ay xarig u geystaan dadka kasoo jeeda koonfur galbeed qaarna ay sacado u qabtaan islamarkaana ay ku sheegaan in ay ka baxaan gobollada dhexe taasna waxa ay noqonaysaa waxa aad loogu xumaado ayay yiraahdeen xildhibaan idris cabdi dhakhtar iyo xasan biikole guddoomihii hore ee degmada baydhabo dadka tuug gool ma loo sameeyay maamulka dadka Soomaaliyeed oo isku mid ki jooga ee xalalada Djibouti ki jooga xalalada oo ene fudi ki jooga xalalada Soomaal galbeed oo Soomaali Soomaali walle waxa ay raadinta mas'uuliyadda ku dhawaaqayaan ama ka dhawaaqayaan waxa yar oo waxa weey taariikh hun ah oo Soomaalida waxa u dhimeeyso madduurina annagu dadnimo mas'uul ah of Soomaaliyeed oo dalkii uu joogo gobolka sa joogo hal haraasho laga bixiyo dalada arrin qaldan waa ninkii mas'uul sheegaraya oo mas'uul baahanaya leh sida maxaa la yiraahdaa sheekh Cali Shaakir oo ahlu sunna wal jamaca ahlu sunna wal jamaca Soomaaliya dhan ku kooban tahay keligiis ma dalka oo dhan buu horey u lahayd haddana way joogaan way leeyihiin sharaftii ee karaamadii ee ayadii wada Soomaaliyeed iyo tii ahlu sunna wal jamaca Soomaali weyn ay ka dhacayso ayuu meel ugu dhacay qofka hadduu dambi gala dambigiisa lagu qaaday ama baydho ha joogo ama Boosaas ha joogo Muqdisho ha joogo Garow ha joogo Dalka ha joogo meesha uu rabo joogo ama Hargeysa ha joogo laakiin ummad shaqsi looma garaafado ummaddaas qabiil waa iyo meel bay ka soo jeedeen iyo arrin waxa weeye Soomaalidu ka fiican ma ku wanaagsan qofkii dambi gala kiisiisa lagu qaado hal la baaro si cadaalada maxkamada loo geeyo laakiin dadka haddii qof la qabto oo la xiranayo oo maxaa la yiraahdaa maal dhibaataynayo waxa weeye Soomaali waa dhibka geysataan Soomaali ugu geysataan dadka tobar qabtaan Soomaali Soomaali waa Soomaali dhaqan aysan lahayn oo ninkaas la yimid wuxuu ku dhawaaqay in dadka deegaankaas dadka deegaankiisa degan oo kasoo jeeda koonfur galbeed inay labo cisho gudahood ugu baxaan arrintaas waa arrin nagu cusub asagana waxa waaye nin hadda soomaalinimada ku cusubtahan u malaynaa waxyaaluhu ku dhawaaqay annaga kuma daysanayno Soomaali Soomaali waaye meel walba wada degan tahay meel la kamba cid kale le male daaq iyo deegaan waa la wada degan yahay arrintaas waxaan u aragnaa qalad waana ka soo horjeednaa haddaan nahay mas-uuliyiintii dowladda dhexe anigoo matalaya xildhibaanada koonfur galbeed oo afkooda aan ku hadlay waxaan leeyahay ninkaas wuu qaldamay waxaan rabnaa dadka ninkaas ay qaraabada yihiin ama mas-uuliyiintooda inay ka hadlaan arrintaas galmudug oo mas-uuliyiinta ugu sarreysa ninkaasna Soomaali ma ku tilmaami karnaa anaga in dad Soomaali uu dhaho laba cisho gudahood kaga baxaan tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka xariga oo la xiray dad badan oo waxaa jira Puntland oo ganacsato ah oo si gardaraa mar walba lagu xiray markaan waxaan leenahay iyadoo madaxweyne cusub uu meesha uu joogo Saciid Diri waxaan rabnaa dadka keena oo meeshaas degan oo weerar lagu hayo oo mar walba meesha lagu xiraayo ani Saciidan waa qanaanin wuxuu ahaa oo mutacallim ah in dadkaas xabsiga ku jiro uu soo daayo aan dembi balahayn saa ka warqabtid dadka dembi loo yeelaa waxaa laga dhigaa dadkii dad dembiilaa ninkii dembiilaa haddii la qabsa anaga kama hadlayno waxa waaye Soomaali meel ay joogtaba shabaab waa ka tirsan tahay cid gaar ah ma leh haddiiba dhib uu dhaco dadkaas ay lagu aanayeen waxa waaye oo target laga dhigta arrintaas ma fiicna laakiin dadka ganacsatada ay
oo meesha degan ilaa badbaadi ayaa rabna su'aasha isweydiinta madon ayaa waxa ay tahay hadii Puntland dadkii ku ganacsanayay ay xariiq u geysanayso isla markaana gobolada dhexe ee maamulka galmudugna ay ku dhawaaqeen in 24 ka saac gudahood reer Koonfur Galbeed ay ka baxaan reer Koonfur Galbeed halgeeb ay degayaan xageese loo soo kaxeynaya miyeysana Soomaali ahayn muwaadiniin dalka u dhashay miyeysan ahayn jawaabtaas waxaa looga fadhiyaa dawladda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaana ay tahay arintan waxa aad loogu xumaado dhibaatooyinka soo noqday ayaa waxa ay ka taaganayeen gobolada Puntland taas oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu hayay xariiq dhibaatooyin iyagoo inta badan lagu eedeynayay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab dad waxaa jira aanan waligoodiba iimaan anti Koonfur Galbeed Soomaaliya ay imaadeen ururka Al-Shabaab fasa ahaatee in qof ganacsata ah dhaqaalihii la rabay hadii laga waayo Al-Shabaab lagu eedeyo Soomaalinimada miyeysan lid ku ahayn taas miyey ka mid tahay muwaadinimada reer Koonfur Galbeed Puntland awl horeba waa ay ku dulmanaayeen xuquuqdii ay u baahnaayeen kama heli jirin dhinaca maamulka taasna waxa u sii dheera xabsi iyo dhibaatooyin balse maamulka galmudug ayaa arintani asna soo kordhiyay maadaama reer Puntland ay ka arkeen cid la hadasho waxaana looga baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in uu ka dhidiyo arintan isla markaana laga wada hadlo sidii gunta deesha la isaga dhigi lahaa in reer Koonfur Galbeed ay yihiin muwaadiniin deegaan walba oo Soomaaliya ay tagaan ay ka shaqeysan karaan Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare TV-ga caalamiga Star TV magaalada Baydhabo